aqoon iswadaarsigan loo qabtay labada gole baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa furay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya senator Mawlid Xuseen Guhaad waxa uu sheegay in loo baahan yahay qabashada aqoon iswadaarsiga noocan oo kale ah oo mudanayaasha ka saacidaysa inay ka qayb galaan kamir dhalinta yoolka 2030 ee Soomaaliya. Maxaa loogu doortay oo macnaha yahay iyadoo ay jiraan hay-ado badan oo u shaqeeya bulshooyinka caalamka, baarlamaanada adduunka, oo uu xubin ka yahay Soomaaliya baarlamaankeedii, maxaa loogu doortay ajendahan higsiga iyo yoolalka 17-ka in baarlamaanada la mariyo? Macnaha waxa weeye, baarlamaanka waa hagaha bulshada caalamka. Baarlamaan waa xubno kooban oo firfircoon laga soo xusho bulsho meel ku wada nool. Nahid Xuseen, madaxa qaybta siyaasadaha loo dhan yahay ee UNDP ayaa sheegtay doorka baarlamaanka ka ciyaari karo in Soomaaliya ay yeelato hadaf ku wajahan 2030 ayna arrintaasi ka kaalmeynayso baarlamaanka. Aqoon iswadaarsigan doorka baarlamaanka ee hirgelinta higsiga 2030 ayaa waxa uu soconayaa muddo 2 maalmood ah, waxaana fulinaya hay-adda UNDP iyadoo maalinta beri ah ay soo xiri doonaan xubno ka socda gudoonka baarlamaanka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.